kulanti waxaan daawadayaal meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno muuse nuur yuusuf, madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Amtel. Muuse, wuxuu faahfaahin ka bixinayaa adeegyada ay Amtel qabato, oo ugu horeeyo adeega MyCash oo inta badan laga isticmaalo application ah deegaanada Soomaalida ee jirto. Muuse, dalkii ku soo dhawo marka hore. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa dhowahay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa bahda Deljir oo Lakman iyo ragga kaleba ay ugu horeeyaan iyo staff kale ee Deljir guud ahaan. Amtel waa qayb ka mid ah Amel Group, waana qaybta isgaarsiinta ee Ilaahay idankiis, waxayna tahay qaybta hadda isgaarsiin ahaan u shaqayn doonta oo ka mid ah ganacsiga Amel Group ay leedahay, oo guud ahaan ay macaamiishayadu si wanaagsan u yaqaanaan. Amtel waxay ka shaqaysaa guud ahaan Soomaaliya, iyadoo adeegyadeeda qaybo ka midana hadda ay macaamiishu isticmaalaan, qaybaha kalena ay suuqa soo geli doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Adeegyada hadda shaqeeya oo gaar ahaan deegaanadan hadda Puntland oo aynu joogna ka shaqeeya waxaa ka mid ah adeega MyCash oo ah adeega mobile money-ga, ama adeega ay macaamiishu lacagahooda u adeegsan lahaayeen ama ay ku fudaysan lahaayeen ayagoo adeegsanaya adeega MyCash. Dabcan Amtel waa shirkad cusub oo sanadkan cusub la jaanqaaday Puntland. Xarumaheeda guud ahaan dalka Soomaaliya ku yaala Soomaa? Dhammaan xarumaheedu waxay ku yaalaan dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo dhammaan xafiisyo ku leh, sida Amel Group guud ahaanba ay xafiisyo ugu leedahay. Dhammaanna way ka shaqeyn doontaa Soomaaliya oo dhan, iyadoo dhammaan macaamiisha servisi ay ku qancaan siin doonta Ilaahay idankiisana gaarsiin doonta, si wanaagsanna uga haqabtiri doona adeeg kasta oo ay ka fili doonaan isgaarsiin casri ah. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, baahi weyn waxay u qabaan dhinaca internetka, oo caalamka ama Soomaaliya marka la yimaado internetka aad buu wadicisan yahay. Amtel ma qancin doontaa shacabkeeda? Intaan su-aashaas ka jawaabin, waxaan rabaa inaan in yar ku daro adeega hadda ay macaamiishu isticmaalaan oo suuqa ku jira oo Amtel ay macaamiisha ugu talagashay. Adeegaasoo la yidhaahdo MyCash, horena aan usoo sheegay, adeegaas waa adeeg aad u fudud. Dhammaan macaamiishu ay lacagahooda ay ku xawilan doonaan, ku ganacsan doonaan, qofka MyCash u furanya ugu diri doonaan, bankiga ku maamulan doonaan, ku jeegaraysan doonaan balaasyadooda ay ku leeyihiin Amal Bank, xawaaladda meel kasta oo qofku dunida jooga ay ugu dirsan doonaan sida ugu sahlan. Adeegaas waa adeeg aad u fudud, wuxuu leeyahay labada nooc oo lagu yaqaano mobile money-ga, oo ah nooca USSD oo ay macaamiishu aad u yaqaanaan, oo caadi qof code laga diro nambarka, taasoo meelaha coverage-keenu ama anteenada iyadu ay soo gaarta ka shaqeeya sida Muqdisho. Meelaha kale waxaa ka shaqeeya adeega applicationka ama appka, iyadoo ay macaamiishu Play Store-kooda ay kala soo degi doonaan applicationka MyCash, sidoo kale loogu register garayn doono nambarkooda, iyagoo si fudud ugu manage garaysan doono uguna maamulan doona lacagahooda, ha ahaato xawaalad qof lacag loo dirayo, akoonka Amal Bankiga lagu jeeg garaysanayo, nooc walba oo lacagahooda oo ku saabsan mobile money ayaan si wanaagsan ay uga haqabtiraan doonaan, uguna adeegsan doonaan, uguna raaxaysan doonaan. Waxaana aad iyo aad u rajaynayaa inay macaamiishu ka faa'iidaysan doonaan. Haddaan su-aashaada usoo laabto, Amtel waxaa ka mid a mataqaanaa qorshayaasheeda, kuwa dhow iyo kuwa fogba, in dhammaan adeegyadeeda kala duwan, ha ahaato kaan hadda ka hadlayno MyCash, ha ahaato internet, ha ahaato service kasta oo laga fili karo isgaarsiin casriya, in laga haqabtiri doono, uguna horeyn doono midka hadda ka hadasho internetka. Aan rajayn doono macaamiishu inay adduunka ay kula qabsan doonaan, oo heerka dunida dadku ay uga barteen dunida casriga ah, in internetkaas uu noqon doono idinka Ilaahay. Waxaa jira shirkadda haatan in adeegan abka ah ay usoo kordhisay shacabka, aad mu isticmaalaan barnaamijkan MyCash oo dad badan meydin maadceliya adeegan? Runtii waxaan ugu talagalnay ujeedadeedu waxay tahay iyadoo shirkaddu USSD-ga laga isticmaali doono iyo sidoo kale applicationkaba laga isticmaali doono, in si fudud ay macaamiishu ula sii qabsadaan adeega mobile money-ga ee ay leedahay Amtel. Macaamiil badan iyo customer badan oo Soomaaliya jooga ayaana si fiican u adeegsada, iyagoo ay wax badan ugu fududeysay qaabkay ula shaqeyn jireen ama macaamiil uga ahaayeen Amel Group-ta inteeda kale, sida bankiga iyo xawaaladda. Sidoo kale meheradaha ayaa wax laga iibsadaa annaga oo nambarada gaaban oo nambarka ganacsiga ama merchant-iga ama account-ka loo yaqaano laga heli karo meherado badan iyo goobaha ganacsiga haddana ay socoto
oo kambeenkaas la wado aan rajaynayo in macaamiil badan ay waxyaalo badan iyo inay mataqaanaa meelo badan ay socod ku tagaan ay uga fududaan doonto oo ay adeegsan doonaan iyagoo guryahooda iyo goobahooda ganacsi jooga adeega maycash wax badan uu ka fududayn doono lacagihii loo diri jiray dibadda iyo daakhilka kuwii loo diri jiray ardada jaamacadaha kuwii loo diri jiray ehelada dibadda jidha kuwii loo diri jiray dadka gudaha jooga dhammaan in wax badan qofku isagoo goobtiisa ganacsi gurigiisa jooga in wax badan ay u fududaan doonaan si aada u wanaagsan ayayna noogu mahadceliyeen macaamiishu waana noo hambalyeeyeen adeegyada kalena way sugayaan waana uga warranay inay dhowaan heli doonaan adeegyada kale goormaa la filayaa adeegyada kale ee shirkadda Amtel in shacabka soomaaliyeed ay soo gaaraan ugana faa'iidaystaan sida hadda ay uga faa'iidaysteen adeega maycash adeegyada kale ee meelo badan oo hadda dhulka ka mid oo ay ka shaqeeyaan baa jira hadda muqdisho kale ee adeega internetka si fiican buga shaqeeyaa guryaha ayaa la geliyaa xafiisyada ayaa la geliyaa customer badan ayaa naga qaata kuwa internetee sii iibiya macaamiisha sii iibisa ayaa naga qaata meelaha hadda aysan adeegyadaasi imaan oo maycashka keliya uu joogo ayagana waqtiga ugu dhaqsaha badan ayaa la keeni doonaa ilaahay idankiisa adeegyo kale oo aad kaga duwanaan kartaan shirkadaha ka howlgala dalka ma jira oo aad soo wadaan annaga astaanta iyadu waxa weeye waa adeeg hufan iyo tayo adeegyada Amtel waxay insha allah annaga waxa weeye ujeedada iyo hadafkayaga iyo habka macaamiisha aan ilaahay idinka ugu service garayn doono waxaa calaamad iyo ciwaan u ah tayo iyo quality iyo adeeg hufan iyo qancin macaamiil ilaahay idinkiisa ugu dambeyn adigu aad u mahadsan shacabka soomaaliyeed ee ku daawanaya iyo kuwa ku dhagaysanaya iyo macaamiishaada iyo macaamiishiina sharafta leh meel walba ay ku sugan yihiin maxaad fariina oo halkan u marin lahayd oo ku aadan inay ka faa'iidaystaan adeegyada kala duwan ay bixin doonto shirkadda Amtel haba ugu horeeya haatan kay wado ee maycash dhammaan macaamiishayada ee kala duwan horena macaamiil noogu ahaa sidaan horeba usoo sheegay de amel ama amel group hore ayay u shaqayn jiray macaamiishu bankiga ayay isticmaali jireen amel bank waxay isticmaali jireen amel express waxay isticmaali jireen ganacsiyada kale oo amel group ay leedahay waxaan marka macaamiishayada fariinta aan ugu soo gudbinaya waxay tahay adeega maycash gaar ahaan applicationka oo hadda meelo badan ka shaqeeya in ay adeegsadaan ay baahiyo badan ay ka haqabdiri doonto wax badan oo mobile money ay uga baahnaayeenna ay uga maarmi doonaan haddii ilaahay yiraahdo adeeggaas waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka heli doonaan dhammaan xarumaha Amel Group ee ku yaala deegaamada Soomaalida iyo deegaamada Puntland oo hadda mataqaanaa Darjir ay ka shaqeynayso aanu joogno waxaanan rajaynayaa kuna kalsoonahay inay macaamiishayadu serviceka ay filayaan iyo sida ay maycash ka filayaan inay ka heli doonaan wax alla wixii talooyinkooda ku saabsan waxyaalaha fududeyn kara shaqada oo maycash ku saabsan oo talooyinkoodana aanu weelayn doono laguna soo kordhin doono wax kastoo ay dareemayaan oo adeega ku saabsan oo ay isleeyihiin horumarin bay u baahan yihiin aan horumarinayno taladooduna noo muhiim tahay aanan rajaynayno inay si wanaagsan adeega maycash ay u isticmaali doonaan ayna nala arkaan cid walbana ee waxa weeye Play Store-keeda ay kala soo degto xarumaha amal ay tagto looga register gareeyo si fududna ay u isticmaasho ayagoo xal yacni dhaqdhaqaaqooda lacageed si wanaagsan arrinta ugu adeegsan doona haddii ilaahay yiraahdo waa hagaag kaasina wuxuu ahaa madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Amtel Muuse Nuur Yuusuf oo nagu soo booqday studiyaha Daljir ee magaalada Gaalkacyo faahfaahin dheeraadna ka bixinayay adeegyada cusub ay shacabku qaban doonto shirkadda Amtel oo ka hana qaadigeyga Soomaaliyeed siiba adeega casriga ah ee maycash oo aad mobeelkaaga ka isticmaalayso gudahaan waraysigiintaas ayaan kusoo gabagabaynaa aad ba maadsantahay gudoomiye.